macalin aymon iyo mahad kartay wakaalada wararka soomaaliya ee sona ayaa sheegtay in dowlada federaalk soomaaliya oo kaashaneysa dowladda da mareykanka ay golaha ammaanka ka dalbatay in liiska argagixisada lagu daro saddexdan sarkaal erika pack rogles oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska arrimaha hay-adaha caalamiga ee wasaaradaha arrimaha dibadda mareykanka ayaa arintan ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday dhanka xasiloonida iyo nabadda soomaaliya